abaarihii ka dhacay guud ahaan ba dalka Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in saameyn xoogan ay ku yeelatay dadka iyo dunida ku nool gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Xasan Kaafi Cumar oo ku sugan xerada qaxootiga ee Ifato ayaa warbixintaasi inoo soo diray. Iyadoo abaaro baahsan ay ka jireen gobolkani Waqooyi Bari ee dalka Kenya, kuwaas oo saameyn weyn u geystay dadka iyo dunida, ayaa waxaa guud ahaan ba gobolka ka cun roobabka mahiigaan. Qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha qaxootiga dhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga Fallabo, ayaa waxaa kusoo wajahay nolol xumo kadib markii teendhooyinka ay ka dabaashaneen cadceedda iyo roobabka ayaa ka baabi'iyey dabadka. Dadkani tabaaleysan ayaan waxaan ku booqday halka ay ku nool yihiin. Hadaladooduna waxaa ka mid ah suuqan guryaal iyo xaggayna lalama siinin. Waxaan ka rabnay hadda inaan xaggayna na siiyaan dib u celinta wadankan Soomaali. Mar hor dhib baa naga keenay, gaajaa naga keentay, silaah baa naga keenay. Haddana waxaan rabnaa inaan wadanki keen ahay un u laabno. Waalid baan ugu xiriiro, walaalan leenahay, tol baan leenahay. Meesha la dhahay Ifowtu Ifowtiri dhahdood meesha oo hadda Ifowtiri aan ku baranaynaa. Dhanka raashinka walaalkay ma aan raashinki kistoo raashin yaraan haysaa. Baar dheer inaan u laabtan rabaa ee baydhowa aan dhigigeeyo oo wadankaygina baar dheer waa inaan baar dheerga iska joogan rabaa. Aan ku noolaa oo beere iska tabcada oo waalidkayga meesha hadduu iga hormariy Ilaahay hortayga qaado oo duugo. Hadduu aani hortiisa marana inuu wasadi duugo oo wadankayna haddii wixii oo dowladda Kenya Ilaahay iga soo qaado hoola aan ku gato, hoole iska daajisto, beere iska tabcada rabaa. Guryihii intii la fujiyey iyo kulli dadka dafaguugooda daala caruurtii ilaa shan qoys baan iskula jirnaa guryaha. Intaa kadib waxaa weeye haddana waxay ku nool yihiin male Iiraan, male raashin fiican, raashinka Iiraanka intaa kadib waxaa weeye anoon warkan badinaynin. Meeshaan aad iyo aad baan ugu digjirnaa, waxaana aad aan ugu mahadcelinaynaa inay haddii nalo bac baan u baahannahay, guryaan u baahannahay, wax walbo dhan baan u baahannahay. Daroorinti iyo roobka inay nalaga soo gaaro intaasaan aad iyo aad u rabnaa. Assalaamu calaykum. Daantaanada annaga aad baan ugutuxunnahay. Waxa weeye jeebka annaga inaan ku noolaano oon weliba wax aan soo shaqayno inoo karbar waxaan ku sahla moogiya wax ahe adda la siiso inay dadkan haya maay ku kaar la'aan gaajina dhamaayo waay anagalaha oo hanuunsadaya Soomaaliha oo hanuunsadaya hadanaha kaarkayo hirinyi ciyaalkay kaar la'aan lebrodayaa dotolay ku surinayuu aan iribtiya iyaa gudaashas ka gala waansana hal maalin aan kali halka maalin may la aray insaa protection insaa protection kiisa ku deeraana male gaajina dhamaayo waay anagun hadda doontay haysa oo doontay fuul ma adig kaliya ku haystaa oo Ifowtu iyo Ifowtiri dadka dhan ka wada simaa waa loo badan kaar la'aanta. Kaar la'aanta dadka dhan aan badanyi dadka dhan erinyosha dad intarooga dadka dul qorano iyo kaar la'aan dad erinyi oo dhukooyano kaar la'aan aan badan ma kun saas eti hadduu dib u eelin iyo lafadaa erinyogiina eriti owdaadi mugeedu kor si luweelan maadla erinyogayn anigiin mugeedu kor erinyi yaru markii luweeden ar ana intiki hero iyo ana bahan dhibaati iinagad markuu may fadaay kaarkasi di infuro dawladda Kenya saasa ku codsaday Ifowtiri Ifowtu min la'aan jirta dadka beertamidi baas dhay agaasho isku dhiibay hadda minba ma haysadaan ba ma haysadaan minna ma haysadaan minna saari itis liki jir raashinkin raashin wal usku yaar wal heshamuure i walaagas layla gaaday Soomaali in aan liin nago weelidkay meeli jir aan liin eli fadaay erinyogay aan iska dar haa liin furo erinyogay lii daro saasay ana weelidkii saaski deer. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda dadka ku xeryaha qaxootiga dhaab ayaa ay mid liidata, isla markaasna aysan awoodin in ay helaan wax gargaar ah. Xasan Cumar, Xasan Kaafi, Raadiyo Televishinka City, xarada qaxootiga Ifowtu.